إسبانيا waa dal ka mid ah wadamada ku mideysan urur ka mid ah Yurubba waxaana ku yaala gacanka la yiraahdo Ibera waxaana juqraafi ahaan dhaca koonfurta bari ee qaaradda inta Yurubba beedka wadanku waxa lagu qiyaasaa 505,992 km oo isku wareeg ah 1.4% dalkaasi waa mid biyo ah waxaana ka mid yahay wadamada ugu baaxadda weyn dhul ahaan qaaradda Yurubba jihooyinka koonfureed iyo bari waxa uu xuduud u kala leeyahay badda Mediterranean-ka ah xuduud dhuleed waxa uu dalku u leeyahay wadamo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Portugiiska tirada dadka u dhashay dalka Spain waxa lagu qiyaasaa 46,704,000 oo ruux ah caasimadda wadanku waa magaalada Madrid magaalada labaad ee wadanka ugu weyn waa magaalada Barcelona magaalada Madrid oo ah magaalada xarunta u ah dalka waxa ku nool dadka ugu badan ee dalkaasi u dhashay 1.6 milyan oo qof ayaana iyaduna waxay ku nool yihiin magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Barcelona magaalada Barcelona oo magaceeda siyaabo kala duwan loogu dhawaaqo waxa aad u caan bixiyay kooxda magaaladaasi ka dhisan ee lagu magacaabo Barcelona waana taasi midda keentay in dadka qaar ee magaaladaasi ugu yeeraan magaalada Barsi ama magaalada Barça dhulka Spain waxa sidoo kale uu leeyahay jasiirado fara badan kuwaas oo aad u yareer jasiiradaha dalka Spain ku teysan waxaa ka mid ah jasiiradaha lagu kala magacaabo Balearic iyo sidoo kale Canary kuwaas oo ku dhex yaala gudaha badda Mediterranean-ka dalka Spain waa dalka labaad ee ugu weynaa galbeedka qaaradda Yurub halka dalka shanaad ee qaaradda Yurub oo idil ugu dhul weyn uu yahay isagoo sidoo kale ah dalka 13aad ee dunida ugu dhaqaalaha badan waxa uuna ka kooban yahay dalku ilaa iyo 10 gobol dalkana waxay taariikh ahaanadu ay sheegeen in la degay 200 sano ka hor dhalashada Nabiyullaahi Ciise halka taariikh ahaanadu kale ay sheegeen in dadkii ugu horeeyay ee degeen muddo haatan laga joogo 35 sano oo kun sanadkii markii uu ahaa 1492 waxaa dalka laga dhigay dal boqortooyo ilaa iyo haatan uu yahay waxaana dalkani uu ka mid yahay wadamadii gumaystay dalal fara badan oo dunida ku yaala waana taasi ta keentay in ka badan 500 milyan oo ruux oo caalamka maanta ku nool ay ku hadlaan afka dalkaasi ee Isbaanishka luqadda wadanku waa Isbaanish waxayse dawladdu aqoonsan tahay oo dalkaasi looga hadlaa luqado kale oo ay ka mid yihiin Busqu, Catalan iyo sidoo kale Occitana oo ah dhammaan luqado laga isticmaalo gudaha dalka wadanku waxaa ka jira dawlad dastuuri ah waxaana leeyahay dalku boqor, golo baarlamaan, aqal sare iyo aqal hoose isugu jira, ra'iisul wasaare iyo ku xayeenkiisa. Boqorka wadanka haatan maamulo waxa lagu magacaabaa Juan Carlos Kikobada. Ra'iisul wasaaraha dalka haatan ka taliya waa Murani Rajoy, halka ra'iisul wasaaraha ku xayeenku oo haweenay ah ay tahay Soraya Sensi. Lacagta wadanka laga isticmaalo waa midda Euroga, taasi oo ah tan ugu badan ee laga isticmaalo qaaradda Yurub. Marka la joogo gudaha dalka Spain, baabuurtu waxay isku dhaafaan dhanka midig. Waa dal ay ku nool yihiin qoomiyado kala duwan. Waxaa lagu qiyaasaa 87.8% dadka ku nool dalka inay yihiin kuwa asal ahaan Spanish ah, halka 12.2% dadka lagu qiyaaso inay yihiin dad soo galooti ah. Wadanka Spain waa dal soo galay dagaalada taariikhda galay, waxaana lagu xasuustaa dagaaladii sokeeye ee wadankaasi ka dhacay waayihii hoggaamiyihii kaligii taliska ahaa ee General Francisco Franco. Oo la aaminsan yahay inay ku nafqaayeen in ka badan 500,000 oo ruux halka kala bar dadka wadankaasi ay dalka isaga carreen dhanka ciidamada marka loo eego dalkaasi waxa uu leeyahay ciidamo aan tiro yarayn oo kumanaan gaaraya waxayna ka mid yihiin ciidamada ugu facaweyn dunida waxana la aaminsan yahay in la aasaasay ciidamadii ugu horeeyay ee dalka Spain qarnigii 15aad ciidamada Spain waxay toos uga amar qaataan boqorka dalka Juan Carlos waxaana ay qayb ka yihiin ciidamada gaashaan boorto ciidan ee NATO kuwa midowga Yurub iyo kuwa kale oo qaramada midoobay ka tirsan ayay dhamaan ciidamada Spain qayb ka yihiin tirada ciidamada lugta ee Spain waxa lagu qiyaasaa 75,000 askare kuwa badda waxa lagu qiyaasaa 20,000 iyo 800 askare halka ciidamada cirka ee dalka Spain la sheego inay gaarayaan 20,000 iyo 300 askare dhanka diimaha marka loo eego hadda wadanku waxa uu aaminsan yahay diinta Masiixiyadda Katoliga waxaana 169 dadka dalkaasi ay yihiin kuwa rumaysan diintaasi waxaana diimaha kale ee dalkaasi rumaysan dad kale oo aad u yar Islaamka ayaa dalkan haatan aad ugu yar isaga oo xusid ay mudan tahay in dalkan uu ka mid ahaa dalalkii ugu horeeyay ee Islaamka qaata dalkan waxa uu ka mid yahay wadamada taariikhda fog ku leh diinta Islaamka
waxaana uu ka mid ahaa waddamadii la isku oran jiray Andalus qarnigii 8aad, waxaana dadka muslimiinta dalkaasi ay u badnaayeen ilaa iyo dabayaaqadii qarnigii 10aad. Dhaqanka badi dadku waxay u dhaqan eg yihiin dadka dega qaarad weynta Yurub. Dadka waddanku waxay intooda badan ay xirtaan surwaal iyo shaati, hase ahaatee xilligan dhallinyarada gabdhaha ah waxay xirtaan gunooyin iyo shaatiyo gaagaaban oo dhinacyada ka furfuran. Dhanka ciyaaraha haddii aynu eegno, marka aynu eegno dhanka ciyaaraha dalka Spain, waxa uu ka mid yahay waddamada lagu qadariyo ciyaaraha kubadda cagta, waxaana horyaalka waddankaasi laga ciyaaro uu ka mid yahay shanta horyaal ee dunida ugu daawashada badan. Xulka qaranka Spain hal mar oo keliya ayuu ku guuleystay koobka adduunka, waxayna ahayd sanadii 2010. Kooxaha ugu caansan ee dalkaasi ka dhisan ee kubadda cagta waxaa ka mid ah kooxaha Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid iyo kuwo kaleeto aad u fara badan.